xarunta dayactirka kutubta quraanka kariimka ah ee umahaatu khayrdoon ee magaalada burco ayaa kutubtiradoodu dhan tahay 2000 kitaab oo dayactir xaruntu dib ugu sameysay u qaybiyay madarista ee sidoo kale masaajidda ku yaal gudaha magaalada burco iyo sidoo kale deegaanka ka tirsan gobolka togdheer waxaana ugu horreyntii halkaas ka dhashay isla markaasina faafayay ka bixisay kutubtani kaltuun cabdiqaadir oo ah gudoomiyaha xarunta sidaynu ognahay baa kutubta la soo ururiyo ee miyiga iyo markaa magaalada laga soo gurayaa waa kutub markaa aad iyo aad markaa u googooday oo markaa xaalado kala duwan ba ah sidaynu sheegnay ba saddex qaybood ayaa loo qaybiyaa waa qaybta markaa samaynta ee dib loo cusboonaysiiyo iyo qaybta markaas noqotay markaa kutub aad u googooday oo aan la akhrisan karaynin oo markaa iyaguna markaa ah in lasoo asturo waanay wada socdaan oo saddexdii biloodba hal mar ayay wada fulaan kutubta maanta aynu qaybinayna insha allahu meelihay ka kala yimaadeen masaajidada madaarista xaafadaha danyarta iyo weliba agoomaha insha allahu 2000 oo kitaab weeyaan kutubtii hore aynu soo qaybinay iyo 2000 kitaab marka la isu geeyo waxay dhan tahay 13,600 oo kitaab ilaahay fadligi weeye alxamdulilah dadkii muxsiniinta la soo baxay ee ka qayb qaateyna waxaa leenay ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo maxay tale culimada iyo maxay tale hooyooyinka umahaatul khayrdoon iyo culimada gobolka togdheer iyo dhammaanba bulshada muslimiinta meel kastay joogtaba maamuladeena dowladda iyo marka wasaaradda diinta ee qaafta dhammaanba waxaan leenay garbistaaka ay u muujiyeen xarunta daryeelkee markaa dayactirka kutubta qur-aanka kariimka waa ku mahadsan yihiin ilaahay subxaana wa tacaalana ha ka abaalmariyo idilkoodba xaruntu maxay tale qodo shaqooyinka ay qabato waxyaabaa markaa asaasiga lagama maarmaanka baan inta badan ka hadalaa maanta haddii aan saddex qodob oo kooban soo qabto qodobka u horeeya waxaan leenahay miyi iyo markaa magaalaba aynu isku duubnaano kutubta qur-aanka kariimka dayactirkooda iyo dib u cusboonaysiintooda iyo ururintoodaba aynu ka wada shaqayno kaasi waa qodobka koowaad qodobka labaadna waxaanu leenahay markastaba in badan aan kusoo celinay haddana aan leenahay xaruntii markastaba hawsheedu way sii ballaadhanaysaa seeskii horey joogtay kor bay uga kacaysaa miyi iyo magaalo iyo meel walbana kutubtii way taallaa waa la telefoonaha laga soo dirayaa waa nalala soo hadlayaa waa la yeedhaya dadka yeedhayaa badankoodu waa dad markaa danyar oo aan awoodin markaa kharash iyo gaadid ay ku soo qaadaan sidaa darteed xaruntii bay soo cuskanayaan waxay leeyihiin deenoo kale kutubtii naga soo qaada xaruntiina sidii oo kale gaadiid ma laha waxaa lagama maarmaan noqon weyday in la helo markaa gaadiid xaruntii markaa u shaqeeya sida markaa isku rogo waayo gaari yar haddii la dhaqaajo waxaa laga yaabaa inuu laba xaafadood dhaafinba uu kasoo buuxsamo marka sidaa darteed in markaa isku rogo la helo iyo gaadiid markaa ku yarya markaa ku weynba leh ilaa iyo haddana maxay jira ciid ballan qaaday iyo ciid ku howlan ma jirto laakiin waxaan qorshaha usoo horeeya ay tahay markaa inaan xaruntii gaadiid ka maarmaynin hooyooyinkii iyo bulshadoodii iyo culimadoodii iyo dowladoodii isku duuban inay arrinka ay wada galaan waa qodob markaa lagama maarmaan oo muhiima khayrka ay shaqeeyeen xaruntani waxaa ka mid ah inay dayactireen 13,600 oo kitaab waa waxqabad weyn waa waxqabad weyn runtii waa waxqabad weyn ku tusaysaa jihdigaasay bixiyay ilaahay waxaan ka baryayaa miisaanka xasanaadka ilaahay idinku daro aakhiriya dunba ilaahay idinku asturo inaynu gaadhi wanaagsan oo meel walba maraya oo ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa u adeega in loogu deeqo arrintaana waan sii taakiidinaya waa sii adkaynayaa dhismaha xaruntana haddii dhulkii laynaga furtay oo la yidhi dhulkii waa bixis oo la bixiyey isagana warbirishaynu dhisnaa birishyo ayaynu dhisnaa ee ilaahay kitaabkiisa dee isagana aanu dhisno shan dabaq loo waayo maayo shan dabaq hal birish kama bad maxaa kaabad qura birish lagu taago ayaa kicinaysa halka kaabada birishka inta ku baxda ayaa saddexdaa dabaq ama labadaa dabaq kicinaysa taana waxaan leeyahay ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiye arrintaana aan ku dhiirano oo ilaahay kitaabkiisa aan asturno oo waqaf ay leedahay haddaba waa haysataa dhiskiisii la abaabulo baaqa koowaad waa kaas marba sar baa la jaraa ayaa halkaasi soo gaadhay marba la hadal hayay marbaa qol yar oo ku jirtao kiraa inay dhul ballaaran sentarka magaalada ku yaallo ay xaruntu yeelatay in la dhisana loo baahan yahay marka dadweynaha dadka muslimiinta reebar ugu horeyn qurbajoog iyo qolqoljoogba waxaan ugu baaqaynaa oo ku adkaynaynaa in mashruucaas runtii waqafka ah aada iyo aada macnaha waxa u qiimaha badan ay kasoo qayb qaataan dhiskiisa iyo hirgelintiisa maxamed bushaawi telefishan kamen burco national electronics waa hoyga agabka elektroniga
National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir telefoonada shaashadda ka muuqda.